أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء. قل وحدد النبي إنما أنذركم وان دقون بالوحي وحي بان دقيا ولا يسمع من مقله الصم كوى دقهلا الدعاء يريد من مقله ويريتانك إذا ما قلت ينذرون اللودقو مركا اللودقيا ولئن مستهم هذي تابتو نفحة وحير هنفير أما ليدير ومن عذاب ربك عذاب كيسا كمدي هدو تابتو لا يقولون وحي أورانيا يا ويلنا هلاكنا إنا أنه كنا وحنا ظالمين كوا ظالمين نحن ونضع وندجين بربنا سبحانه وتعالى الموازين ميزان يالك القسط عدل ليوم القيامة ما ننت قيامة أدجينينا وفلا تظلم الظلم الماء النفس النفس مثقال نفس النفس لظلمنا شيئا وحبل لك الظلم الماء وإن كان هدوها عملك مثقال حبة وحل قدره ومن خردل كحقيس كهات ومن خردل كهات حبة خردل يعني هدو عمل كل قدر يهي أتينا وان الله إيماننا بها مثقال كيبان الله إيماننا قياسي يقدر كي انت بني وان الله إيماننا رب سبحانه وتعالى وكفى بنا أنك كفلا حاسبين حسابي يلحقون حسابينا أنك كفلا رب سبحانه وتعالى وحتى هذا النبي ورعنه وحن يدين كدق يوم وحي قوينا معها قرارنا معها يعني وحوي أساطير الأولين ما تشوف كينا كلام يعني وحن يدين كدق يوم وحي حق إله اللي يقشعي لكن ولا يسمع الصم الدعاء كوى نجهلا يريتانك يطواق من مقلان مركل لو دقيو إذا ما ينذرون عميد نقلا هو كاسي شيدا حدات هذا يعني ويا دوتر ورورابا ورسكتشر ميكو مغلي يا ودغلاي ماكو مغلي ما سكتشر الله كواي امبو كدغ wax la wixii ku socday qabanaya oo khatartii u galay soma marka dhawaaqan xagga ilaahay ka yimid ee nabi maxamed xambaarsan yahay kuwa dhagahala ee loogu tigayay ma maqlayaan waxna ku qaadanay waa gaalada inta la midka way macna saas weey hadii rabbi subhanahu wa ta'ala ayada wuxuu ku tilmaamay wala immasatum nafhadun min adab rabbik nimanka saa isu kibrina hayay isla weyn tabar xumadooda hadii wax yar oo cadaabka ilaahay kamida taabasho yar u taabto markaas ay ala ali qayla bilaabaya waxay leeyihiin halaaganage habaar lagu dhacay inna kunna zalimin baanu ahayn ala alkooda loo joogi maayo nafhada wax la yiraahdaa yani hanfiga dabaysha kulbana waliba dabaysha markay macnaha wax weey layd yar oo fudud ay tahay baa nafha la yiraahdaa marka layd yar oo ilaahay cadaabkiisa kamida haday taabato qayla iyo ala albay bilaabaya aaway kibirkii iyo isla weynankii iyo qafkii iyo awoodii iyo ala ali bay bilaabeen macna waxay mufassiriintu leeyihiin dhowr meelood bay aayad dhowr qayno waxa ku jirta ku tusaysa waxa taabtay inuu cadaab yar yahay waa midda koobaad horta masatun taabasha laga cabiray waa midda labaad nafhatun baa la yiriyo waa hanfi yar ama waa layd yar waa midda saddexaad nafhatun hal mar baa laga dhigay waa marra hal mar baa laga dhigay hal mar haday wax yar taabato khalaas ala alkoodi abaadkooda loo joogmay binaadamku waa markuu ladan yahay waa kibirsan la karimaay warsida isu dhaan war ilaahay ka cabs warniyo sidantaas iska bedel ma yeelay kibirkii uu kibirsanaa isla daqiiqada wax yar haduu taabto ala alkiisi abaadkiisa la joogmay war iqaadaay war meeligeeyay war isbaliilo ordaay war yaaraay war dhintayay war man nooliyay war soodigi hadda isqaad hayma saasi cadaab ilaahay ya iqaabtiisu markay ku timaado isla markiiba cadaab bilaabay hadda koorna waa kiis qadqad la kari laaway macna saasi binaadam daciif rabbi wuxuu subhanahu wa ta'ala maalinta qiyaamada miisaanadii baanu dajinaynaa cadaalada adliga aha miisaanka cadaalada adigana waa lagu miisaami amalkaagana waa la miisaami يعني wax weeyaan adiga oo dhan waa lagu miisaan adiga amalkaaga intaba waa lagu miisaan miisaankaas la dajinaya maalinta qiyaamada nafna la dulmin maayo wax yarna la iska dulmin maayo maalinta la isma duudsiyahay xaqqa la timid iyo amal wanaagsan oo laga duudsin maayo waxaad la iimaanin oo dambiga dusha laga saari maayo waxa yeelay maxkamadda waxa qaadaya allihi naftiisa dulmiga ka xarimay subhanahu wa ta'ala saasi macna
in uusan dulmi jirin waxaa lagu xeeldhaarado waxaa la yidhi maalinkaa miisaanku wuxuu xataa qabanayaa oo uu tirinayaa xabadda khardalka wax la miisaan ah ama la qadar ah. khardalku waa geed midho yaryar oo aad u yaryar oo ishu yaa allahu ku qabanaysa ayaa ka soo baxa. midhahaasi yaryarkay khardalku dhalo xataa wixii la miisaan ah maalinkaa mawaasiintu way soo saaraysaa way qabanaysaa. saas macna inaga hadda mawaasiintan adduunyada aan isticmaalno miisaanada adduunka aan isticmaalno xabad masaga iyo xabad bariis miyay muujin karaan? ma muujin karaan soo ma miisaanku hadda mesela ay saaranta mesela kiiladii saaranta ama rubicii saaran ama tunku saaraya ka ugu wax ugu yar saaraya haddaad xabad bariis inta soo qaado kafata kala asaarto ma wax iska bedelay kafadiyo intay istaagtay dhexda taagan haddaad xabad bariis ka qaado miyay liicaysaa? maya kafada miisaankeena maanta yaalay waxyaabaha yaryar ee saas oo kale ma qabto mana miisaamo soo saas ma laakiin miisaanka aakhir waa ka gadisan yahayo shayka ugu yar oo camal ah waa qabanaya. saas macna waa muujinaya marka macna cadaaladu meesha gaarsinta waa lama muujinayo macna rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay kuwa wax xisaabiya xaqoodana annaga ku filano rabbi maalinka isaga xisaabiyayaal u yeeran maayo ya rag yani wax way khalqi xisaabta ku takhasusay bal mutakhasisiintii macnaha wax weeyaan ku takhalusay xisaabta hal iigu yeero hayla xisaabiyana ma dhibay Allah subhanahu wa ta'ala wa kafa bina hasibin annaga ku filan rabbi subhanahu wa ta'ala hawsha iyada macna khalqigi u horeeyay ila ku ugu dambeeyay ninna ilaahi kaashan maayo subhanahu wa ta'ala markuu xisaabinay qul hadda nabiyyu inma undirukum wa unidin wanini bil wahyi wahyun banin ku waninaya wax kale ma wala yasma'u ma maqlo as-summu kuwa dhagahala ma maqlaan ad-du'a u yeeditaanka loo yeedayo idha ma goortu yundaruna loo digayo wala in massatum haday taabato nafhatun hanfi oo min cadaabi rabbika rabbiga cadaabkiisa kamida layd yar oo ilaahay cadaabkiisa kamida haday taabato la yaqulunna way oranayaan ya waylana halaaganage inna anagu kunna waxaanu ahayn zaalimiina kuwa dulmi baanu ahay alla waa gardarnay waa xilli qirashada iyo i'tiraafku soo xabatareenu wanad'u wa nudajin rabbi subhanahu wa ta'ala almawazin mizan yalki baanu dajin alqista adliga ليوم القيامة مالك القيامة ندجن فلا تظلم الظلم ما ينصن في شيء وحمل لك ظلم ما وإن كان هدوها عملك مثقال حبة حبة وحل قدرة أو من خردل يعني خردل أو من خردل حبة خردل هذا أهاتي وعملك يهينا أتينا والله إيماننا بها بهذا مثقال كوعلي مثقال أو يعني مؤنثوي حبدا لو إضافة مع المذكر هذه مؤنث لو إضافة مضاف إليه لو قدره تأنيث بوك كسبنا سيدا معنى علمي يعني مقرر يعني مركا مثقال حبة هذه يعني هدو عملك يا مثقال حبة وحكم ميزانها ومن خردل أتينا والله إيماننا بها مثقالك والله إيماننا وأنه كيني برب سبحانه وتعالى طيب وكفى وحا كفلا بنا أنك كفلا حاسبين حسابيا الحقود حسابيا وحسابيا أنك كفلا رب سبحانه وتعالى عدنا وضعنا لحسابيا خلقه سمعنا ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين هل كوحا لقى لي سورة قيبت هذه قصة كساب سنين دور النبي قصوين كودا أيان لقى ورمي هل كوا قصة نبي الله موسى عليه السلام يا هارون ولقد آتينا حقيقة وحنسين موسى وهارون الفرقان كي حق يبادل الكلبهنا وضياء افتين وانسين وذكرا وانا وانسين للمتقين كوا يعني الله كعبسد اللوانيني الذين كوا سيخشون بقيا ربهم ربك وذاك بقيا بالغيب مقنان شحالا يكسوجين الله يكمقين وين أركين المعنى وهم يجو من الساعة ساعة حق إذا مشفقون كوا كبقيا دبك فلنا يجو وحي فلنا يعني إنه دماغه كوي مانون وهذا كان ذكر وي مبارك أول بركة أنزل له أنصود الشني أفأنتم إذنكم له إسجى منكرون كوا إنكر سلميته نبي الله موسى يا هارون فرقان الذي معي كتابك التوراة هو فرقان توراة لأن الشيء كالصو حقي باطل ككلام مرة أو كلا عدايا فرقان لله كتب السماوي قرنوا فرقان إنجيل وفرقان توراة وفرقان قرآن كوا فرقان زبور وفرقان كل فرقان بيولا هاي سأسمع معنا فرقان حق باطل ككلام دحين يسمع نصين افتين بان نصين دتك جيتك تحت صحنا يكون افتين سدان oo mugdiyada jahliga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xumaanta mugdiyada iftiinkay ku mari lahaayeen oo kaga leexan lahaayeen baanu siinay rabbi subhanahu wa ta'ala wa sharaaicdi waxaanu siinay waano
dadka muttaqiinta la waaninayo muttaqiintaasi yayihiin waa kuwa rabbigooda ka baqa xaalad ay ka maqan yihiin iyagoo ka maqan macnaha uusan u muuqanin waa maziye ay leeyihiinoo hadda shaygu hadduu ku hor joogood arkayso rumayntiisu waxba ma ammaan maaha shay ku hor joogo kaa hor muuqda cid walba way rumayn sooma ammaan maaha midaas laakiin shay aadan allah oodan arkayninun kuu muuqanin inaad rumaysahay waa maziye iyo ammaan wey bilghaybi maqnaansho xaalay ku sugan yihin saacadda iyo qiyaamadana way ka baqayaanoo waxay filayaan amaa dhib idinku yimaadaa bay leeyihin macna saas daraaddeed bay diyaar garoobayaan intaasi waa kitaabkii tawreed ahaa ee labadii nebiya ilahay usoo dhibay subxana watacala nabiyullahi muusa iyo haaruun talabaadna waxa weeyaan waa qur-aanka sideedaba labada kitaab ee ugu waaweyn kitaabtu ilahay soo dejiyey waa tawreed iyo qur-aanka wey in badan baa marka laysdaba dhigaayo haddii tawreed la sheego qur-aankaa laga dambaysiiya wahaadaa dikrun kan aad haysataane hortiina yaalaay waa dikri ilaah oo la barakeeyo khayrkiisa la badiyey waa barakaysan yahi ciddii ku dhaqantaa waa barakoobaysa adduunkuu barakaynayaayo ilaahay yani khazaa'intiisa iyo kaydadkiisa naxariista ayuu furayaa aakhara ayaa lagu barakoobayaayo khayr badan lagu helayaa ciddii akhrida ayaa ajir fara badan ka helaya oo halkii xarafba 10 ajir ugu yaraan buu ka helayaa mubaarakun wey waa dikri barakaysan oo la barakeeyo khayrkiisa la badiyey wey macna miyaa diidantiin marka afa antum lahu munkiruun ma dikriga barakada badan ee khayrka badan baa diidaysa war wax la inkiraba maahayo wax la diiday waa la guddoonsadaa oo gacmo furan baa lagu qaata macna walaqad aataynaa xaqiiqa waxaanu siinay muuse iyo wahaaruna alfurqaana xaqiyo baadilka kii kala bixinaya baanu siinay wa diyaa'an iftiin baanu siinay wa dikran iyo waano lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada la waaninay dadkoo dhan buu waano u yahay laakiin iyagaa wax ku qaata wey oo intifaacsada aladiina kuwaasoo yakhshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baqa bilghaybi maqnaansho xaalay ku sugan yihiin rabbi subxaana wa tacaala ay ka maqan yihiin oo aynan arkaynin wahum iyagu min asaacati saacadda xaqeeda mushfiquuna kuwa dhib ka filayo yacni saacadda xaggeeday ka baqayaan oo iska jirayaan oo diyaar garoobayaan wahada kani dikrun dikri wey waa qur-aanka mubaarakun oo khayrkiisa la badiyey anzalnaahu oon soo dejino nabi maxamed ku soo dejinay afa antum idinku lahu isaga munkiruuna kuwa inkiraya miyaad tihiin miyaad diidaysaan ma inkiraysaan maya waa ogollahay yeela alla waa yeelay oo waanu qaadanayna way macna walaqad aataynaa ibrahima rushdahu min qabl wakuna bihi caalimiin waa qisadii nabiyullahi ibrahim calayhi salaam taa iyada waa la gaabiyey muuse iyo haaruun laakiin tan waxoogaa waa lagu dheeraan walaqad aataynaa xaqiiqa waxaan siinay ibrahim waxaanu siinay rushdahu hanuunkiisii baanu siinay min qablu horan muuse iyo haaruun ka hor baan isaga hanuunkiisa siinay wa kunnaa waxaanu ahayn bihi ibrahim caalimiina kuwo og baanu ahayn waanu ka warhayno maana moogeen id waqti ayaanu ogeyn ama id waqti xus qaala ama id waqti baanu siinay hanuunkiisa qaala uu ibraahim yidhi liaabihi aabihi markuu ku yidhi iyo wa qawmihi tolkii maa haadihi tani maxay tahay altamaahiilu ee taallooyinka allatii midaasoo antum idinku caakifuuna kuwa negi aad tihiin lahaa licibaadati ayada cibaadadeeda aad ku negi tihiin yani wax wey aad dul joogtaan qaaluu waxay yidhahdeen wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabayaashana ayaanu ka helnay caabidiina iyagoo caabudaya lahaa iyada caabuday qaala wuxu uhi ibraahim laqad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'akum aabayaashiinba waxaad ahaydeen fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin oo cad qaaluu waxay yidhahdeen aji'tana ma waxaad noola timid bilxaqi war ma gar baad la timid oo ma run baad sheegaysa bilxaqi dhab miya amase anta adigu min allaacibiina mise kuwa ciyaarayaad ka mid hor ma ciyaar baa mise waa dhab qaala wuxuu yihi bal iska dhaafe rabbukum rabbigiin rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda wey waalardi iyo dhulalka alladii midkaasoo fatarahunna abuurus bilaabay samaawaadkiiyo dhululka abuuray wa ana aniguna calaa dalikum kiinaa dushiisa min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacayaan ka mid ah nabi ibraahim calayhi salaam rushdigiisii baanu siinay hanuunkiisii baanu siinay muuse iyo haaruun ka hor ama horaan yaraantiisii ayaanu hanuunkiisa siinay ilahay subxaana wa tacala waa ka kusoo dejiyey suxufi ibraahim ayuu ilahay siiyey subxana wa tacala waxaanu ahayn bu rabbi subxaana wa tacaala kuwo og baanu ahayn muxuu ogaa nebi ibraahim inuu mudan yahay hogaamiye in laga dhigo oo hanuunkiisa la siiyo rabbi waa ogaa subxana wa tacala saas weyaan yani nabiyullahi ibrahim calayhi salaam waa ka ilaahay kelimaad ku imtixaanay kelimaadkii markuu si dhammaystiran uga soo baxayna hogaamiyuu ilahay ka dhigtay subxaana wa tacala hogaamiyadiina wuxuu yidhi nabiyullahi ibraahim calayhi salaam qowmkiisii wuxuu ku yidhi aabihii iyo qowmkiiba maxay yihiin taallooyinkan aad dul joogtaan cajiib isaguna taallooyin buu leey iyaguna waxayba u haystaanba ilaahyada kownka maamula soo kaafiya kala dheeri maa war waxaan taallooyinkan aad dul taagantihiin maxay tahay
cibaadadooda daraaddeed oo yani waxa way u nagidihiin waxay yidhahdeen ilan xujo kale ma lehe awiyadana aan ka soo gaarnay dheh oka aabba ka soo gaar hiddaanna u leenahay saasaanu soo naqaanay war maaha saas macana war maaha waa war khaldan xujo keeno waxaad haysato saasaa daliilu adhe laakiin aabbahay baan ka soo gaadho awowyadana haysan jiray awowyadaha dawarkeedu waxay noqonaysaa laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fi dalaalin mubin idinkii iyo awowyadiinba baadi baad ku dhex sugnaydeen idinkii iyo awowyadiinba waad khaldanaydeen markaasaa waxay dhaheen war ibraahimo war waxani makaadhaba mise waad ciyaaraysaa makaadhaba waaba hariibba ilaahiyadii inta ay soo haysteen baa dhagaxyaan aan waxba taraynin ah oo taallooyin ah warniyahu miyaad kaftamaysaa mise warku waa kaadhab aji'tana bilxaqi am anta min allacibiin bay ku yidhahdeen markaasaa wuxuu yihi bal iskaba dhaaf inaan ciyaar meesha ma taalle rabbigiin waa rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iska leh ee abuuray aniguna arrinkaasaan markhaati ka ahay waxaanaad meesha taagtaagteen aad caabudaysaanna waa un taallooyin iyo dhagaxyaan idinku gacantiina ku samayseen maxaa warka ciyaar meesha keen dhab baan idinka hadlaya iyo xaqiiqada ilahay uu kownka u abuuray saasuu leey walaqad aataynaa xaqiiqa waan siinay ibraahim waxaanu siinay rushdahu hanuunkiisii baanu siinay min qablu qur'aan baanu hanuunkiisa u siinay qabla muusa wa haruun wa kunnaa waxaanu ahayn bihi isaga caalimiina kuwo yani og baanu ahayn inuu mudan yahay in hanuunkiisa horay loo siiyo hanuun in la siiyo waanu ogeyn rabbi subxana wa tacala inuu mudan yahay id waqti ayaanu hanuunkiisa siinay qaala uu yidhi liabihi aabihi markuu ku yidhi iyo wa qawmihi tolki maa haadihi tani maxay tahay altamaahiilu ee taallooyinka allatii taasoo antum idinku lahaa iyada daraaddeed caakifuuna kuwa u nagi atiin dabteed bay meelaha u fadhfadhiyaanoo waxbay ka rabaan dusheeday ay macnaha gabran yihin dusheeda ayay hoganahayaanoo yani waxbay ka rabaan roobna siiya caruurna siiya yani waxa abaaraha qaada waxaasay u joogaanoo meeshay dul gabran yihin qaaluu waxay yidhahdeen wajadnaa waan helay tamaatiisha waxa la yidhaha waa shayga la siiyo sawirka noolaha oo kaleeto shay nool sawirkiisa haddii shayga la siiyo shay taaganna uu yahay ama geed ha laga qoro ama dhagax ha laga qore timthaal baa la dhaha timthaal waa taallo haddii la caabudo markaa wuxuu noqonayaa sanam iyo watan iyo waxyaalahaasa loogu dara laakin tamaathiishu waa waxyaalaha la qoro ama dhagax ha laga qoro ama geed ha laga qoro shay noolna sawirkiisa loo yeelo ama xoolo ama bini aadam ama makhluuq kale loo sameeyo macna saas weya qaaluu waxay yidhahdeen wajadnaa waan helay aabaa'anaa aabbayaashana ayaanu helay caabidiina iyagoo caabudaya laha iyada qaala wuxuu yihi laqad kuntum xaqiiqiya waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin fii dalaalin baadi baad ku dhex sunaydeen mubiinin oo cad maaha inaad hadalka inaad barbadho maaha masaladu hadday tawxiid taagan tahay iyo shirki siyaasad iyo uma baahna laalaab uma baahnee waa inaad dadka ku tiraahdo war waad khaldatihiin tolkiin iyo awowadiina hadday sidan haysteenna waa khaldanaayeen war dadka u kaadiye war dadka yaan la caydhinin war muslimiin baad ahaydeen war waxaani khalad weyn maaha waa khaldantay aad bay u khaldantay mas'aladu hadday masaa'il kala tahay waxoogaa waa lagu dayi karaa bal laalaab iyo bal maslaxa iyo bal fiirfiir iyo waa say adiga kula muuqatay laakiin mar hadday tawxiid tahay laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fi dalaalin dadka u cadde liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina ninkii tawxiidkaa qabsanayana isagoo cadhaa qabsado ninkii dhimanayana isagoo xujadu ku ogantay shirki ha ku dhintee dadka wadaadiyahu ka daa laalaabka ka daa oo u sheeg wixii ka khaldan dadkan qubuuraha dul fadhiya ilaahay khayrkii caabudaya ee allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn wax weydiisanaya saa hadday ku dhintaan waa halise wadaaddo u sheega maaha dadka isku wada war waa cadow baynu leenahay yaanay hayna qaybinina maanta adduunkii o dhan baa nugu soo jeesaday haddaynu kuwan qubuurta ku jeesano soo kala jabi mayno inaga dhexdeeni soo isku jeesan mayno warka ka bax warka ayaan ku dirsan adig dadka u sheeg tawxiidka liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayin haddaad dadka siyaasad ku wadato doonaysa inay dawlad ku istaajiyeen ood madax ku noqotana kii gaala iyo kii islaamaba wado markaa diin uma jeedida waxaad danaad wadataa kursi doon baad haddii aad jidkii rususha doonaysa inaad martana laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fi dalaal mubin tawxiidka qeex oo cadde dadka waxana ka hadheen oo islaamnimada tawxiida ku dhinteen saas waa ninka ilahay u qoray subxana wa ta'ala saas la doonay haddaad u fiirsataan rususha iyo markay u imaanayaan ummadahooda oo tawxiidka la waajahayaan laalaab ma jiro laalaab kama arki maysan haba yaraatee waa arkaysaa darsiga inoo soo socdaa wuxuu yahay nabiyullahi ibraahim oo keligii ah oo cid la socota aysan jirin ayuu haddana maca dalika wuxuu u badheerhayaa hortooda xataa aslaamtooda inuu ku jajabiyo wadaadaha waxay dhihi lahayeen maanta jooga
oo xikmad wax la yiraahdo ka luntay xikmad warkii xikmada loo oran jiray sharcidu sheegtay bay saxir u fahmeen waxay dhihi lahaayeen nabiyullaahi ibraahim meel xun buu ka bilaabay saas dhihi lahaayeen meel oo wadaadkii hadda intuu kaco geelaha la caabudahayo iyo qubuurtan jajabiya oo geelaha ay caabudahayaana ka guba geedkii caabudayaana ka gooya maxaa dhihi lahayd nin farsamo xuma uma dhihi lahayd war meesha malaha laga bilaabeen saas ma sanadu waa mas'ala tawxiid dadku warka waa cadaan saas la doonaya macna qaalu waxa yiraahdeen ajiitana miyad noola timid bil haqqi miyad noola timid wax dhaba miyad la timid ama se anta adugu min allaahibina mise ku ciyaaraya kamid niyo waad ciyaaraysaa miyaa mise waxa way warkaagu waa dhab qaala wuxuu yiri bal iska wadhaatay rabbukum rabbigiin rabbus samawati samooyinka rabbigooda way samooyinka idinka koreeya ka iskale way wal ardi iyo dhulkan aad ku taagantiin oo ku dul nooshihiin ka iskale ba idinkana idin leh sagana cibaadadiina iskale alladhi midkaasoo fatarahunna samawati iyo dhulalka abuuristooda bilaabay oo looga horeynin wa ana anuguna ala zalikum kiina dushiisa aan soo sheegay min ash-shahidina kuwa ka markhaatiga bana asnaantiina iyo waxana caabudaysaan mar rumaysni arrinka tawxiidka baan ka markhaati oo rumaysnahay macna hada billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi